mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay cudurro ay sababtay abaarta ka jirta gobolkaasi inay u dhinteen ku dhawaad 10 qofood ayna haatan u jiifaan ku dhawaad 300 ruux iyadoo ay san dadkaasi helin wax daawo ah waxayna si wada jir ah baaq ugu diran xukuumadda ku meel gaarka ee Soomaaliya beesha caalamka jaaliyadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolkaasi inay gargaar degdeg ah la soo gaaraan dadkaasi u dhimanaya cudurro uu ka mid yahay shuban caloolaha iyagoo dhanka kalena baaq u diray kooxaha dowladda ka soo horjeeda inay waddada u furaan qaabkii dadkaasi wax lagu gaarsiin lahaa xildhibaan xasan cali waranto oo ugu horeyn ka hadlay shirka jaraa'id ayaa ka warbixiyay xaaladaha musiibada abaaraha ee ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuuna tilmaamay inay abaarta gobolkaasi gaartay meeshii ugu xumeed bismillaahi raxmaani raxiim waxaan rabnaa inaan ka hadalno masiibooyinka dabeeciga ahay ee abaartu ay keentay ee ka dhacaya gobolka Shabeellaha Dhexe een waxa ka jirtay abaar aad iyo aad u ba'an haddana waxa ku darsoomay cudur shoonbiyood la yiraa marka waxaan rabnaa caalamka inaan u sheegno dhibaatadaas jirta ee ka timid abaarta in gurmad haddii degdega lala soo gaaro dadkaas masaakiinta xildhibaan cali yuusuf cismaan oo ka mid ahaa xildhibaanadii qabtay shirka jaraa'id ayaa uga codsaday jaaliyadaha iyo ganacsatada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe inay gargaar degdeg ah la soo gaaraan dadka walaalahood ah ee ay abaartu ku sababtay cudurro uu ka mid yahay cudurka shaban caloolaha wuxuuna tilmaamay inay akaan uga furayaan dadkaasi xawaaladaha si degdeg wax loogu gaarsiiyo marka waxaan ka codsanaynaa jaaliyadaha dadkaas ka soo jeeda ee ku nool caalamka daafiisa in ay ka soo gaaraan una soo mariyaan shirkadaha waxaan furi doonaa akoon haddii Ilaahay yiraahdo aad u soo marsiisaan waxaad u heli kartaan dadkaa dhibaataysan iyadoo ay jirtay abaarihii oo xoolihii ka dhamaadeen haddana maanta waxaa dhacay shuban biyood ah ka dilaacay xildhibaan Sheekh Cabdullaahi Axmed Garuun oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay uga hadlayeen xaaladaha caafimaad darro ee ka soo korortay abaaraha ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka codsaday dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya inay xoojiso dagaalka ay kula jirto kooxaha ka soo horjeeda si loo helo waddadii dadkaasi wax lagu gaarsiin lahaa dhinaca kale xukuumadda iyana waan ka hadalnay iyo qolay gudigooda gargaarka waxa weeye waxa wax loo gaarsiin karaa in yacni wadooyinkii wax loo marsi lahay xukuumadda ay xoogga saarto oo loo furo si dadkaas qof walbaba wixii heli kartay ugu geyso ayaguna sida yacni gaadiidka lagu soo qaadi lahay wax walba halka loogu gudbiyo u fududaato shirkaani jaraa'id ee ay qabteen xildhibaanadani ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo aadaya xilli abaaraha ka jira guud ahaan dalka ay u laanayaan boqolaal ruux maalin walba kuwaasoo ay iskugu darsameen colaado gaajo iyo cudurro iyagoo hay'adihii gargaarku aysan waxba gaarsiin karin colaadaha jira awgeed waxayna dadkani gargaar ka sugayaan inuu Ilaahay deeqdiisa ugu soo dhiibo jaaliyadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu ka madax bannaan kooxaha siyaasadda ku dagaalamaya ee ka jira dalka Soomaaliya Mahad Muhammad Sheikh, Universal TV, Muqdisho.